السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمان موت الصوماليات. سلام السلام كاتب السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبي ونكسن قلب ونكسن بادلة دمانتين سوى دوادا شير قرية قل كستوي مقلقنا شير قرية سيسكودي سيانو كالورقة هذنو ساكا إن الله سعطاني كلمو إلا شري شباب ويرروا عن كالوقو الهين أي وضان نولك أي بيكسني أنه وادقران كرتان بلعت aya weerar lagu qaaday saaka subaxii magaalada Balcad iyo Jawhar maanta way kala goyeen ina la socotaan kala mooyee Jawhar iyo Baladweynna ee horaba la isuma muud gud bixin horaba aan meesha la Balcad meesha Jawhar dheerado iyo Baladweyn ciidamo kala gud bixin marka laga tago dadka shacabka iska soconaya masaakiinta ee safraha oo baawurta ku maraya oo dhib badan ku maraya waa labadaas hal maamul goboleed oo Hirsha Shabeelada ay ka tirsan yihiin haddana Jawhar tiinta laga soo booday baa waxa la joogaa Balcad بلعت عيال شو سعيد شو هو اسم بلعت عيال يمد بلعت نواد قرن إنسان ما قاعد مو شيء شو أربعة وده عيسى يعني شباب شغال سي وطن حاجة كله مركز هيري إيران تقنو هيران هي قال جدود من نحن ودي ويكون تاي بل الصومالي هيك صدح قبل بقى ماشي كتيرة وصدح لا لا بدل قبل الاسكول هذا إن إن هرشة بلا شو هري يو هيران حاجة كله هو قال مدوك شمالك وسودو عاصمة دودي جوهر يو إيران لو كل جود بمايو نينك ما دحنا إنه تقدم عاي ما أنت واحد شو قاعد بجد بعد شو وانو ديارات كتبه وانو ديارات كتبه أما وانو كل لك شرط قلوا حاجة كل لك شرط كسر قلوا and أو شو هالك اسمه مرسا إذا كي هذا بالدولة الصومالية جيسي إيه وده الفرنسي إيه سكون فرنسي قال جودو دي إيران اسكو فرز جوهر يا هيران صدح لا قبل ما لا مر كرامه جيت وحما قرين منه هذا لا صدح راسي كو كل قناي با هذا مقوشه لو سو سعدا مقوشه جوهر لا كل قوي قف كل كران يوم با كران يا كو فهمي كلي هل كان يدو مر سايا دنا بكاري وحا لا غلي خلخل جروب كروبلة اتعامين تا يو سودن جي سودن مليس يو مدحان فرن تليفون دي با لو عيا ega somali telefoon si kale soo dhawaa telefoonadii waxa la wacayaa dadkii ganacsataa ee muqsho jawaal wacayna wal soo soo raaday soo soo dhawaa shaqeeya waxa maqlaysan in bakari uu xidmay bakari uu xidmay waa sax bakara ciidan xoog ku qabso shabaab la ilaama jiraan daacash la ma jiraan laakiin dadka xalay waa nimankaas weeyaan waa roble iyo gruubkiisa oo khalqal wadanka khalqal amni ka wada weeyaan mar hadii uu suurtagal wada ciidankii soomaaliya inay maamulaan oo laga barqato waxay isku dayayaan ganacsatayna la dagaalamaan كان استرى هذا المغلي ساني والله على دليلي ماها 11 ليله 11 ومقع وعين الشغل بودلان بورالي بودلان بالشغل ارن شان بارا مركو يورو سميه ارن شان ايا سميه سي قبل كان بري بوصا سلو قبل استايا لو سميه كليا مركا حاله دوال كاس مريسا قال قدودي هيران لوكال قد بكري مايو هيران يا لوكال قد بمايو محاكم ولا مش ريضو meeshan ee jawhar balcad baan maanta la yimid ogaada marka deegaanada soo dhawn wax la rabaa in gacanta loo galiyo soo dhaw dabay soo dhaw wala soo inta soo dhawn dulka soo dhawn wax la rabaa in gacanta loo galiyo xaasidnimada boo Soomaaliya ee dadka ka gaadha umada Soomaaliyeed ee maamul baa meesha ka dhisan leedahay Hirshabeelle Hirshabeelle waa la isku diray Hirshabeelle isma laynin xawaadla nimanka leedahay ee galma dagaalamin galso cali ee galma dagaalamin inaad fahantaan sheekada isku day inaad sheekada fahantaan isku day walla isku diray gruubkii xasan sheekh maxamuud iyo ciidankii baa dhex galay maxamed daabo baasha soo dhawaa shaqeeya alla shaqeeya dhamaantiin walla isku diray qoliyo xawaadle dhegta wax loo saaro waxa la yidhi maamul caasimada ma haystaan madaxweyne ma haystaan taas waa sax dadka odhanaya waa xasan sheekh maxamuud iyo cabdishakuur ee ragala weyaan waxaa galow ku jira afayankii beesha mudulood baa ku jira xawaadle lagu sheegay ninka sambalo shalayda halka jambal baa la tuuray si meesha dagaal uga dhacaan baa jambal loo tuuray cali guud laawan xiliyaha la qabanaya si uu jilco codadka mucaaradka u siiyo haddaba isweydiya bakaaraha ninka xidhaya waa rooble bakaaraha ninka xidhaya waa soddon jir soddon milyan haysta danta laga leeyahay markaa ismaba ma garateen soomaaliya ma garan kartaan waxaa bakaaraha loola dagaalamaya telefoonada loogu wacayo waxa wacaysa ee waxa wacayaan ra-iisul xafiiska ra-iisaraha laga wacayaa oo wallaahi soomaali xafiiska ra-iisaraha laga wacayaa masaakiintii halkaas joogtay ayaa laga wacayaa shirkadaha waaweyn sida hormuud oo kale ee wadanka kale haday 13 laan dadka kale shirkad dadka lacagta haysta dadka waa soo kale jeeb la yashii marka inta falmay soo
dagaalka markaa roobla inaanu cidna daynayn hadda marka hore waxaynu moodayn inuu la dagaalamayo ciidanka soomaaliya keliya ciidanka kale furfurtaankooda inuu la dagaalamayo ee farmaajo keliya aanu moodaynay laakiin hadda waxaa caddaatay qof kasta oo soomaaliya waa taarget ama hawiyo noqo ama dir noqo ama daarood noqo ama raxaway noqo ciddaa doonta noqo taarget baa tahay because marka dadka shacabka lala diriro ganacsigooda lala diriro muqdisho waa caasimadii soomaaliya waana meelaha ugu dhaqaalaha badan leh bariga africa ummaddii soomaaliya dhaqaalahoo dhan baa yaala xataa kuwa kila gashanaad xitaa kuwa jibuuti jooga ummaddii soomaaliya dhaqaalahoodii waxay isugu tageen nairobi iyo muqdisho weliba 75% waxaa la geeyay nairobi 35% kalena muqdisho yaalaan 35% kalaa markaa la qaxinaya eg 35% kalee ee soomaaliya aan ku lahayn ummadda soomaaliyeed lahayn ayaa waxaa la rabaa 75% nairobi 75% nairobi la geeyay 56% nairobi la geeyay in laga dabageeyo xiyaal adduunaya ummadda soomaaliyeedna arrintaa ma ku baraarugsana waxaan idiin caddaynayaa caawa markaan baadhitaan samaynayn cid kasta waxaan la hadalay booliska gobolkaa la hadalay kuwa nabadsugidaa la hadalay waxaan ogaanay cidda ka dambaysa inay tahay roobla iyo gurubkiisa halkaas ayay dhaashi maraysaa ciidanka maanta shabaabku ay soo dhaqaajiyeen cumar dhunkaale soo dhow ciidanka maanta ay shabaabku soo dhaqaajiyeen ee balcad qabsadeena waad garan karaysaan inankii la odhan jiray sunna wal jamaaca ee shabaabna caadi bay isugu beereen mooryaantii xasan sheekh maxamuud iyo urursanayeenna way la socdaan la socda magaalooyinkan markaa la qabsanaya la kala goynayo farsamo muqusho ka socotaa ku jirta lacagta imaaraadka la qaaday waa la burburinayaa markaa wixii yaraa farmaajo dhisemeenle intaan doorashada la gaana hala burburiyo laakiin hal arrin ogaada nimanka laydhaa xawaadle beesha xawaadle dabageed madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay laadheen laadheen bay tahay maanta waxaa kaloon maqlayay gabadh reer hiiraan oo qurux badan oo baarlamaanka ka tirsan hir shabeellena maanta waan maqlayay mee dowladda dhexe way fahmeen nimankii xawaadle dhaashi way fahmeen duulimaadku waxay fahmeen inuu yegayahay duulimaadku waxay fahmeen inuu yegayahay beledweyne waa magaalo ganacsi waa magaalo dhulka dadka soomaaliya isku xidha waa magaalo strigia oo ku xidhan kilina kasaaad ganacsigeeda ku xidhan yahay galmudug iyo waqooyi wixii kaa ku xidhan ilaa waqooyiga soomaaliya ku xidhan oo xoolo laga qaado khudrad laga qaado weyaan hadda markaa in la cuno qabateeya keliya ayaa la rabaa dadku markay gaajoodaanna waa loo talinayaa jabadihii la soo geliyay meeshii la keenayna way shaqayn leeyihiin balanta bay isweydiiya haddii maanta ciidanka odawaa uu galguduud ka soo saaro soomaaliya hal meel gaanba waxay ka tusaya ciidanka soo saaro roob lou leeyahay haddii la soo saaro toos bay gaalkacay u tegayaan ilaa waynu iskaraynaa maamul goboleedadu ciidanka haystaan waa naqaanaa ciidan beeleed baa la haystaa puntland iswaalwaalaysa xitaa ma celin karayso haddii ciidamadaha dowladda nabadsugid iyo gorgor yaarmacad laga soo saaro galguduud laga soo saaro ee kuwa galmudug barbar taagan la arki maayo ogada halkaa intay ka galaan bay gaalkacayo gelayaan wallahi gaalkacyo intay ka tagaan bay wax garowa toos tegayaan marka qadiyad inagu intaan arkayno sawirka laynoo sheegayo inta ka hooseysa qarsoon inta ka qarsoon baa badan ummadda soomaaliyeed markaa waxaan leenahay sida xawaadluhu wuxuu fahmeena loo fahmo kuwiinan qabiilka laga dhaadhicyo reer hebel laga dhaadhicyo meesha reer hebel wax la yidhaha ma jiraan bolitikaal baa yaala bolitikaalkiina waddankaa lagu kala goynayaa roble dagaalku ku jiraa waa mid dhaqaale marka hore lagu urursanayo waa mid dhaqaale ummadda soomaaliyeed lagu baabinayo waa mid baad caadiya lagu qaadanayo waa mid dhulka lagu boobayo dad ban haddaba waxaanu arkaynaa miidiyaha taagan oo tv-yada taagan baynu arkaynaa oon waxanba la soconin oo qabiil laga dhaadhiciyo tolaay reer hebelow geeskii geesigu dhalayo laandheerihii laandheerihu dhalayo waa saca saciido alla caydiido kaayo waxaasaa la akhriyaya laakiin dadkani waxay ogeyn roble dantuu ka shaqaynayo roble dantuu ka shaqaynayo roble ma oga roble ma oga waxa meesha ka socda waxaa la yidhahay hunguri wadkii ma arko roble wuxuu arkayaa keliya hunguri buu arkayaa halkaas wuxuu ka arkayaa keliya laakiin arrintan uu faraha kula jiro uu ka shaqaynaya isagii xasan sheekh maxamuud ka shaqaynayaan waa la garanayaa dadka ka faa'iidaya hadday taasi dhacdo waa amison keliya because amison 3 bilood baa u dhiman waddanka in laga saaro ciidanka soomaaliya lagu wareejiyaa la doonayo soomaaliya marka heshiiskii lagu soo galay jabuuti ee imaaraadka iyo kenya ku galeen imaaraadka iyo kenya heshiiska ee jabuuti ku soo galeen ismaaciil cumar geele dilaalka ka ah waa kenya iyo imaaraadka iyo jabuuti iyo roble ayay qayb ka tahay in gobollada dhexe ilaa koonfurta intaa dhexe gacanta loo geliyo ilaa xuduudda muqdisho ilaa xuduudda maxaa ku dhahda mudug intaa in gacanta loo geliyo shabaab gacanta loo geliyo soomaaliya la kala dhaqaaqin xaggaa puntland iyo soomaaliya loo jaro inta dhexana la qabsado
muqdisho marka xagga iyo balidoog lagu soo wareego maradii balcad laymado galansan maradii sheekada balcad maada shacabkii maadeen waad fahmaysaan maleeshiyaadkii xasan ayaa ilaahayeenna banaankii u joogaan kuwaasay raacayaan eg maleeshiyaadkii xada sheekh maxamuud ilaahayeen balcad ay shacabka jooga toos bay ugu imanayaan sheekadu marka waxay noqonaysaa xagga iyo balidoog loo dhaqaaqo inta muqdisho sumaynayso dhow galansan muqdisho inta laga wareego in xagga iyo balidoog loo wareego balidoog loo wareego xagga markaa koonfur galbeed haddana ilaa walloweyn sheekada fahma dib loo soo noqdo xagga nambar konton haddana loo soo noqdo marka brogram dheer baa lasoo xidhay imaaraadku soo dhigeen laakiin waxaad ogaataan dagaalkani kuma wajahna markaa ninkaleeda farmaajo kuma wajahne ummadda soomaaliya oo dhan buu ku wajahanyahay haddaba bal aynu miisaan samayno rooblaan dhawaaqaya iyo gruubkan dhawaaqaya iyo ciidanka la geynaya isweydiiya ciidanka la weydgeynayay shabaab bay la diriraan doorasho kasaa kuma leh waxaa noo sheegay odowaa taliyaha ciidamada qalabka sida soomaaliya noo sheegay waxay noo sheegay taliyaha lugta ee soomaaliya master biix baa noo sheegay jenaraal biix baa noo sheegay madaxweyne ku-xigeenka galmudug baa noo sheegay yuusuf dabageed baa noo sheegay wuxuu yihi ciidankani waa ciidan la furaya waddooyinka haddaba bal waxaan isweydiinaynaa kuwa xawaadlaha sheeganaya ee meesha degan ee waddooyinkoodii la xidhay oo yooyinkood sonkorti iyo biyihii laga jaray ee cabayan laga jaray iyo raashigiraa muqdisho uga imanaya laga jaray ee kii budlaa ka imanaya laga jaray ee ganacsigoodii la cunaqabateeyey wiilka xawaadle ee dhawaaqaya la yaabanahay wiilka xawaadle ee dhawaaqaya wiilka xawaadlow dibidii halkaad ka qaaseen ilaa boosase la geynayay arigii ilaa boose la geynayay oo kusalaami khijay khijacdisalow la geynayay iyo khudradii la hargeysa la geynaya intay ka baxdo dad xawaadlaabaa iska lahaa gaadiidkiinni baa fadhiya gabdhihiinni baa shaqaynaya raggiinni baa shaqaynay markaa gabadha xawaadle ee dhawaaqaysaay arrintu farmaajo way ka weyn tahay aday kugu socotaa ilka dheere ninka xawaadlee dhegaysanaya gabadha xawaadlee dhegaysanaysow shirqoolka kuwa loo dhigaya ee waaidinka jawaar ciidana laga soo saara lama leh baydhabo ciidana laga soo saara lama leh eg jawaar bay joogaan ciidanka soomaaliya gorgor way joogaan maamul goboleedada dhan bay joogaan marka labada argagixisaa laga tago puntland iyo jubbaland galmudug bay joogaan caasimadooday joogaan hirshabeelle joogaan koonfur galbeed bay joogaan bal isweydiiya sababta markaa jawaar cabdiqaasi soo dhaday cabdiqaasi khajacdi soo dhaday sababta loogu ogolaanaya jawaar ay u joogaan ee bal loogu diidayo iiraan hala isweydiiyo soomaaliya arrinta halkaa ku jirta hala isweydiiyo soo dhawa cimraanow cimraanow soo dhawo cimra xajeeg aniga markaa waxaa isugu qabala labadan magaalee jawaar iyo iyo hiiraan jawaar iyo beledweyn hal maamul goboleed bay ka wootiseen oo la yidhahdo waxaa la yhaha hirshabeelle ciidankana madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawo ayaa dalbaday bal haddaa marka aynu isweydiino marka la yidhahda hirshabeelle caasimadooda way joogayaan oo jawaar bay joogayaan beledweynna ma tegayaan bal macnaha ku duugan qofka soomaaliga af soomaaliga ana iga badiyo isheeg waxaa kaga dambeeya alan sheego soo dhow salama sxiw sxi salama sodhow bal qofka soomaaliga marka aniga igu dhaamaa luuqadda afka soomaaliga iga itixaansanow ama soomaaliya inagu dhaama oo inoo macnee waa hal maamul goboleed meelna jawaar baa la yidhahaa meelna waxaa la yidhaha beledweyn baa la yidhahaa jawaarna way joogayaan ciidamada beledweynna waa laga qaadayaa hal isweydiiyo soo dhow xasanow xasbanaw arrimaha marka hadda u baahan dhalinyarta soomaaliyeed ee qabiilka madaxa laga geliya ee lasoo weliba kuwa xawaadle iyo kuwa hawiye iyo kuwa soomaaliyeed ee kuwa dir ee degan gobolla hiiraan degan inay dareemaan arrinta aynu u baahanay weyaan masaxo sodhow jawaar waa ciidanka dowladdu way joogayaan gorgor baa jooga arrimacad baa jooga kontarolla iyagaa jooga dadka iyagaa baadha madaxto guriga cali guudla iyagaa ilaaliya guriga cali guudlaawe gorgor baa ilaaliya arrimacad baa ilaaliya xaggana waxaa laleeyay soo dhow cabdilahi cabdilahi warrow soo dhow soo dhow soo dhow xagganna waxaa laleeyahay intaad ka tagtay beledweyn matabaan ma tegi kartaan soomaaliyeed degmada xagga ugu sheesay hirshabeelle waxaa degan niman cayr la yidhaha baa degan matabaan baa la yidhahdaa waa meesha ugu sokaysa gobolka ugu sokaysa habargiri degayin matabaan baa la yidhahaa matabaan shabaab baa degan saacadday doonaan bay soo galaan saacadday doonaanna way ka adeegtaan ciidan dowladna ma joogo ogada la odhan maayo ciidanka ha la geeya xitaa ha la xoreeya lama leh laakiin waxaa laleeyahay hiiraan u baneeya ayaa la sodhow soo dhow adeenku sodhow sodhow waryaa la sheergaleya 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 dhalinyaro sheergaleya markaa eg kaartada meesha la degay 200 telefoon baa la qeybiyey farxadi sodhow abku salaami sodhow 200 telefoon ayuu farmaa roo soo qaaday rooble 200 telefoon waxaa loo qeybiyey moobeel dhalinyarta la shaqaysa bakhaar kasta ee dukaan kastaoo ku yaalla suuqa bakhaara ama dhar ha gado ama cuntaha gado ama daaba gado ama shidala gado waa lagu cayaa waxaa laleeyahay akoonka intaa ku soo shub intaa 10,000 oo dollar soo shub baa laleeyay haddii kale waa ku khaarijin haddaa 10 baan lahay
abdinaasi sharow sharow waraala share garee share garee bri share garee share garee salaan kaad kaasho qofka soo share garee soo kale share garee amar kore labada boqol ee telefoon laba boqol oo dhalinyaraba wata dhalinyartaasi qabiilka rooble ay u badayeen waa niman abeer gidira xuba been leeshee sacad bay u badayeen labada boqol ee moobeel oo cusub baa la siiyey labada boqol ee moobeel waxaa lagu wacayaa dukaamada bakhaarada ayaa hilibka kuwa raashinka gada kuwa hilibka gada kuwa gadaya dawada kuwa hubka gada waa la wacayaa waxaa la leeyahay akoonkaa kusoo shub lacagtaas lacagtaa kusoo waxaa laga yaabaa dukaanka ay wacayaan gebigiisa oo saddex kun oo doolar shan kun oo doolar baa dhex taalaa marka la qiimeeya dee markaynu eegna waxa yaala waa la qiimeyn karaa dukaanka dukaankii shanta kun ee doolar dhex yaaleen baa la leeyahay waa inaad soo shubto toban kun oo doolar eg miskeenkan dukaanka haystaa shan kun oo doolar baa dhex taala bakaaraana uu ku yaalaa gebiga dukaankiisa wax marka la fiisa laysku gagay waa shan kun oo doolar akoonka kusoo shub baa la leeyahay toban kun oo doolar haddii kale wejigan kaa tooganaynaa ninkii dukaanka haystaa miskiinka wuu xidhayaa because baahina way taalaa laakiin markay naftu timaadee nimankaa laguu sheegay cadowga dembawtay dukaamadii intay xidheen bay maanta waxay ku leeyihiin iyagu xidheen oo isagu roobla uu ka shaqeeyo dhalinyar weliba sacada u diray sacada u diray sacad siciida loo diray oo ka adeegta la yidhi oo dukaamadii la wada xidhay ayaa waxaa la leeyahay haddana ciidan baa la qaaday war ciidanka la qaaday xagee la geeyey farxaan qaroole ma noo sheegay ma ka hadlay waa maya faray ma ka hadlay nabadsuud ma ka hashay waa maya markaa rawaad yaroo gaaban oon dadka laga dhaadhicin karaynin oo yar oo qof caqli gaabanay wada weyaan waxaan leenahay markaa ciidanka qalabka sida soomaaliya idinka mandatekiinu waa dhimasho wasiiradu intay yimaadaan qoryaha qaataan wasiirka dhawaaqa ayaa la soo celiyay ciidanka leyay isagoo intuu qori qaata meeshaa yimaadaa difaaco laakiin shacabka reer iiraan baa la laynayaa oo xaggani matamaan baa laga soo gelayaa oo xaggani buule burdaasha baa ka soo gelayaan oo wax geli karaa ma jiraan dawiin raashinmidna ma geli karaan halkaasaa lagu cuno qabataynayaa ciidan la-aanna way ahaanee caqli maaha madaxweynaha ku-xigeenka hirshabeellena waxaan leenahay dabageed xaq baad u leedahay inaad difaacda waddanka adaa mas-uulka adaa xawaadle matala adaa reer hiiraan qabaalka hiiraan deg adaa matalaan ku leenahay goboladka hiiraan dadka degan ee soomaaliyeed dir iyo hawiye cidday doonaan noqdaane adaa mas-uulka laba gobolo isu tagay baa tihiin go-aankana dabageed oo jilaacay nagadda jaljilaaca inaad ari nagadda adaa waddanka maamula ore soo dhawaada soo dhawo midnimo daruushooda soo dhawo soo dhawo alaykum salaam waray hala sheergaray sheergaraya awa nimankii qoraalka aadka sheergaraya waryaha sheergaraya la sheergarayo yuusuf dabageed waxaan leenahay adaa ku matela gobolkaas qabiil kastoo yihiin dir iyo hawiye wax kastoo yihin adaa matela iyo xawaale wax kastoo yihiin gobolka adigaa matela awooddaada khaaska isticmaal dabageedo ma loo baana calood jileec warisi sodhow sodhow soo dhawada sodhow soo dhawada dabageed waxaan leenahay adaa dadkan matela waxaa ka maqan adaa garanaya xaybay soo dhawa warsi soo dhawaaday midnimo dhammaan ramle soo dhawo sheergaray hal sheegrayo dabageed markaan waxaan leenahay jilaacay naga daa ugaas jilaacay naga dhaaf ugaas marka la yidhahdo ugaas bay leedahay hiiraan ugaaska xawaadlaha reer hiiraan matalay si dhaqan marka la yidhahdo siyaasad marka la yidhahdo yuusuf dabageed oo adaa matalaa qof kaloo xil hayaa ma jiro adaa lagaaga dambaynaya nadan adaa lagaaga dambaynayaa hiiraan go-aankeeda adaa gaadhaya haddii la duminayna gacantaadaa lagu duminayaa laakiin wiil dhibaatada ka shaqaynaya faadmay soo dhawana alsa salow laakiin wiil dhibaatada ka shaqaynaya oo shaadh hawiyaha kula gashan oo rabo adiga in lagu baabiiyo oo jawaan aan lahayn eeg raggan abgaalay dhawaaqaya abargidid ma odhanayaan ha laga soo qaado dhuusumareeb wiilkan abargidida dhawaaqaya dhuusumareeb ciidanka ka soo qaada la odhan maayo jawaharna ha laga soo qaada la odhan maayo labadaana midna abargidid baa degan midna abgaal labadaba ciidanka gorgor baa jooga jawaharna way joogaan cali guudlaawo iyagaa ilaalinaya waana xere abgaal caasimadda abgaal baa ugu fara badan xaggana dhuusamareeb dee habargidid baa ugu fara badan markaa wiilka habargidida dhawaaqaya wiilka abgaal odhan maayo dhuusamareeb qoor qooro ciidanka ka soo qaad la odhan maayo jawar ka soo qaad la odhan maayo taa waxa idin dheer bal cadmar hadday ciidankii shabaab maanta joogaan maxaa idin hadhay soomaaliya waxbaa la isweydiinaya wax dhiman ee la qarinaya maxay siyaasaddu markay noocaasoo halkaasoo kale soo gaadho ciyaalka yaryar baa fahmaya ciyaalka yaryar ilmayaha ilmaha yaree laba jirkaa fahmaya markaa wiilkan xawaadle dhawaaqayow adigu xawaadlaha caadigaa miyaadan ahayn ma kuwa waalan baa tahay marka wiilka abgaal uu dhanoy jawar ha laga qaada lama leh dhuusamareeb ha laga qaadana lama leh aamud waaq ciidanka ha laga soo qaada lama odhan karo ya cadaado ciidanka ka qaada lama odhan karo
أخلق عفلاتك غبا حوال لاينا شقية قيبت والدي نقد بيها مضغلي ساوريلا ويلك مريحان مو نكرا عابد وقعيدك على قصو قاو يا قبط يا نوكا يتكينا بلانا مريحان مو نكرا على قصو قاو ويلك عبر قدير مو نكرا على دو حلقك عيدك يا دوس مريم مو نكرا ويلك أبقل مرة وشواري لك قاد عيدك دولة بكوس عيدك إلى لنك رامت شيران فاضمي سلو عليه سلام بركا ويلك حوالو لايبتا مسكا على كل ما تسكال شكيما دبتيها ويني ما ودبتي أقلق عفماتك قبائن وكل شقية اسكتي أديك ودن لك عمالي وانا لقليني وانا لقديني برين وحواي حلولي طارو دي وانا حسا حتى دارا شدا عادي عمال لقوه قلاب تيمان هاي مليسا بركا ويلك حوالو أدوك ودن تادو حي كتشتا دبقيت بكتشتا أدوك ودن تادو قبل ليرا دي ماان تهان لسي وقروح بندل بكتشتا ماان تهان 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 ayaa maanta la soo baarlamaanka ya soo dhowr ramlaan soo gabadhaan waxa wadnaan maanta dhageysanayay oo dhalinyaro baarlamaanka ku fadhida gabadhaan kursigeedu soo celiya wallahi aqalka inta leeg ba qof gabadhaan ku jiray waligaa isma oranin gabadhaas yar seewaan leysa aqalka ku jiray maanta isma oranin de aqalkaasi kuma jiro qof weyn xitaa kuma jiro gabadhaas waxay taagantahay dhulkan in la qabsado la doonayo gacanta loo geliyo كانت إن شباب لوجري على الدنيا إذا كان أنا قاعد البني هذا هو السويدية ويل كان أبقى على دواقيا يا ويل كان بروسيا دواقيا يا ويل كان هبر كذا دواقيا وربلدوين مين دول كان يعين والحوالة مين ودس الصومال الإسلام مين ما يود بحوالة حق إنه والله فديا حق إنه والله كفديا حق إنه والله كفديا واقعون تذكر واقعون بقال لي شقب كجيبتو شباب بعدين قلت كشوكا حق عود يتبي كشوكا يا وريلا بركا ويلكن ابقى على دواقيو يا ويلك ابقى على دواقيو تدلوك على دكنتين بودلك اللي لابد يوار دو صومالي وان دفاعنا بركا شوار مالتا لغا سارو يا دو سمري مالتا عينك دولة لغا سارو حق بعضو يرانا سارنا تيرا كسارتان لكن انا عقل عفمات قوان نسين مايو وارك مايو عدالة مها مريم مالا يا مريم مريم قبل ناس ناو دولة ارساني سنو اوب مقرتوين اصوكش سودو بايو مركا بالعقل غا سويديا ما سرات با دواقيا وعليا عيدن قال لك سو صارو يا ما قالو دينا وي شغال عيل كدول كودي يغا الىلينيا كور عيل بي شغال ودو سمري بي شغال حقا حد الشيخ محمود با دواقيا شوار بي شغال سودو جيديرو جيديرو ابو كونو سو وريا ما مقسام المال الكاس كلو شير غري هلا شير غري قبك استوى شير غري بلي شير غري هذا الشيخ محمود تقول تي في قول يسوق يا بركوا على ناي نبين جينا المجا هوي قوا في فوق هوي نبي ما يدوم كشرتو رابلا هوي نبي ما كشرتو والله يا هذا الشيخ محمود يلعب شكوره هوي نبي ما يدوم كشرتو سوالي نبي رابلا ما كشرتو والله يا بالله تلاي هوي نبي ما يدوم كشرتو سوالي ما يدوم كشرتو إسلام نبي ما يدوم كشرتو أنا يوم أركب مسكح على حكة دقلة شرعي جنب بلدوين كريه قبرية أبي وصل بلدوين كريه قبرية إن شوار قبرية إن دوس مريم قبرية إن عبدوا قبرية إن على ذا قبرية إن بالله يا بلا إك شرعي جنب ما قبرية عبدوا ما قبته وعلى ذا ما قبته وتك ما دوس مريم ما قبته وتك ما شوار ما قبته سويدية تيجي أنا ذكر ما قبرية وما لقى اللي كريه لو مدعو deegaanada kale ee soomaaliyeed ama daarada noqda ama hawiyaha noqda laguma dhocor soo dhow kulmow hore ama lagaabkii murusa aniga kulmay su'aalin kale soo dhow salaam aleer misagii baa soomaad kale marka waxa is weydiinayna sharciga aan caabud waa qabanin oo ciidanka dowladda ciidamada lagu hor la toobaraa oo isguu soomaaliya jooga ruusa marayb ciidankii dowladda soomaaliya jooga in alaabay joogan jawar bay joogan warbal noo sheega soomaaliye bal qofka aniga igu cilmi dhaamay waxa aniga badiyo ii sheega sababta loogu diiday ee shabaabkii oo dul fadhiyo oo la arkay oo biyal ku garaacaya magaalada oo habeenkii inta soo galaan dadka aftuubaya oo baabuurta baad ka qaadanaya la leeyahay u banaya war xawaad la bayuud ba horta wiilka soomaaliga ee gabadha soomaaliga ee dhegaysanayo xawaad la miina walaaleynayn meel uma soomaaliyeed ahayn meel u dhaawaca gaaleen soo gaadheen warbara ku codi meel ilaa kin la ka dhibaateynayn علي سويديو
Somalia waxaad moodaa damiirki wadan dhinteed moodaa qofka soomaaliga damiirki maskaxda waa dhinteen ninka markaa kursi deydaye roblo hadaad kursiga deydaye senaad rabto guuleed inaad soo saarto guuleed cido dooran mayso guuleed dhagajuun iyo xasan sheekh maxamuud iyo ina cabshakuur midna la dooran maayo annaga dan waxay noogu jirtaa markaa doorasho qof lagama gelin laakiin ummadda soomaaliya halkaa degan qabiilkaa faraha badan leh xawaadee la beegsanayo iyo kuwa la deganba taa waxaa ka daran waxaad moodaa xawaadle keliya la beegsanayo war arrintu noocaa maaha dadka gobolka degan ee soomaaliyeed xitaa kawiilka raawo xasan iyo wiilka gaalshacel iyo kabaade cadda waa la beegsanayaa yaan loo arkin yaan loo arkin keligood siyaasad maaha wallahi siyaasad ma kulmeo siyaasad maaha siyaasad maaha wallahi kulme maaha balaadda bay isweydiiya soomaaliyeed war wiilka xawaadla uu dembigu u galay waa maxay war beledeyn soomaaliya maxay kaga duwan tahay war maqoxero yuhuudeed ba magaal baale mayna dad islaam ahayn xawaadla mayna dad islaam ahayn war maxaa lala dhawaaqayaa shalay baynu maqlayna ee gobolka gado laga dhawaaqayo oo kayaatig raacayaan gobolka gado oo diyaarada kayaatig raacayaan oo luganta kusoo galaan gabdhaha soomaaliyeed ee kufsanayaan kayaatigii oo xoolaha diyaarada la dhacaya ciidan la geeyey anigu markaa waxaan garan war ciidankan maxaa loo sima horta aa kulmiya u nacdala ku dhacda kuwaas nacdala waxa ku dhacda damjiida nacdala waxa ku dhacda gidaafadeen markaa wiilkan xawaadle iyo gabadha xawaadlow adigu go-aan horta marka hore qaado wiilka awiye soomaaliyee degan oo go-aan qaado yaa loo qaado dhibaatan xawaadle inay ku dhacays keliya laydanama kala jeclo kan ilkaa dhaadheer ee baadecadde iyo kan ilkaa dhaadheer ee gaalshecel oo laguma kala jeclaa gobolka dhan in la gubaa la rabaa gobolka dhan in la gubaa la rabaa laakiin waa laandheer iyo waxa goo loo beegsanaya laakiin beri lagu dayn maaya ka gaalshaclo markaa dadka gobolka joogo beledweynow hiiraan joogow gacmaha isqabsada xasan sheekh maxamuud waa cadowullah ninka la yidhahda ee roblana waa cadowullah roble baahane roble besto waa cadowullah baabiyiinaa laga shaqaynaya haddaad ereygaygaa dhegaysan weydaan waxaad maqli doontaan xawaadle ee dadka la degan ee magaalada deganow anoo life ku jiro qaadhaan urureed arki doontaan oo ilaahay guogaya soomaaliya ereyga caawa meel ku qorta haddii arrintaa dowladda soomaaliya ay wax ka qaban weydo oo la difaaci weeyo gobolka anoo life ku jiraad arki doontaan oo qaadhaan urune oo wallaahi oo bilaahi oo talaanu xogaal baan ahay anigu xogaal baan ahay wax badan oo dadka soomaalida aanad ogeyn baan ogahay war ma tabaan baa xagga ugu xigtaa hirshabeelle degmada mataban ba xagga wuxuu ta cayr degayin mataban waa lasoo dhaafay hadda mataban way soo dhaafay shababku saacadday doonaanna way galaan nimankii suufiyiintii sunnawal jamiicana waa la socdaan ogaada mataban baa laga soo dhaafay markaa mataban iyo way kala go-an tahay waa degmada ugu shisheysa ee hirshabeelle haddaad dhulka taqaanaan degmada mataban ba xagga ugu xigta xagga waqooyi degmada ugu xigta weeyaan mataban baa lasoo dhaafay beledweyn baa la dul fadhiyaa xaggan iyo kila kashaad waa laga soo wareegay hadda waxaan arkaynay maalin dhaweed wasiirka maaliyadda ee hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka hiiraan jeyte iyo hogaanka nabadgelyada soomaaliya steet xuduuday ku shirayeen ma isweydiisa wax laga shirayay doctor mubashir dubad oo matalaya soomaaliya steet hogaanka nabadgelyada iyo wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka ninka jeyte la yidhaha xuduudda lagu shiray xuduudda ayaaba lagu shiray waxaa laga shirayna shabaabka halkaa joogee faraha badan la weeyaan markaa wiilka xawaadlow markaa dagaalamaysaan barrag baa tihin xitaa islaynaysa idinku maanta wiilka xawaadle gabadha xawaadle goryaa qaadta gobolnimo ku noolada intaa qabiilka mana dhigataan bal shabaabkan horta la dagaalamo ciidanka dowladda barbargala ciidanka dowladda isbarbartaaga allaa bulsiyo xildhibaan waxbamayda ka gelin in laydan qaxiyaa la rabaa qaxitaan in layda qaxiyo layda soo weeraa la doonayaa ma rabno layda aflagaadeeyo marka xawaadle ilka dheere dhagaa furta dabageed wax weyn buu ogyahay waxaan ogahay wax ka badan buu ogyahay ogaada dowladda hirshabeelle ayaa dalbatay madaxweynihii madax kuxeenka ciidankaa dalbaday ogaada soomaaliyeed ciidankaasi ma joogaan jawa iiraan keliya jawaar bay joogaan galguduud bay joogaan caabud waaq bay joogaan dhuusa mareeb bay joogaan hala isweydiiya markaa odanaysanow markaa bal waxaan isweydiinaynaa war danta xawaadle laga leeyahay bal soomaalida kale la deganahay noo dambaysa danta xawaadle laga leeyahay waa maxay cumar usanow gambal usanow
danta xawaadna laga leeyahay hiiraan laga leeyahaybaa rabaa, balse warada ay u soo qoraa. Mar hadday joogaan jawaar joogaan hiiraan sababta loogu diidayo baladweyn loogu diidayo luusamaree, mar hadday joogaan oo joogaan caabud oo qoy balan bal joogaan oo joogaan cadaado way baa loogu diidayaa. Meesha maxaa ku duganaynaa garayiso sarow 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 hala isweydiiyo ya mar isweydiiyo soomaaliye. Marka waxaad maqlaysaa niman inta life soo galeen leh waa lagu duulay waa la boobayaa waa la boobayaa. Waryaadeen ciidanku erga maaha, ciidankana musharaxi ciidankana sharax waxay u sharaxayeen aakhira u sharaxayeen askariga gorgorkii guryood muraayadaad ku jirtaan xaasaskiinaad la joogtaan. Laakiin askariga gorgorkii aaremacadku wuxuu sharaxan yahay inuu dhintuu diyaar u yahay oqsaame saraynadan kombi oqsaamea. Wiilkan markaa dhawaaqaya abgaadi abargidi oo dhawaaqayow askariga gorgorku inuu dhintuu diyaar u yahay, habeenkuna ma raaxaysto, suudh ma gashado, islaantiisa uusi uma shido, dhar kalarle ma gashado, suudh ma gashado, ma raaxaysto, salaad jimca ma tago. Askarigu idinku idiin dhimanayaa tuutuu ku qallafsanya baalka naxariista aan lahayn indhaha u daran buu gashan yahay, qori buu wataa, qabow buu taagan yahay, weliba aflagaadaa loogu darayaa waxaa la leeyahay. Dad bay la jiraanoo siyaasad bay la war siyaasad hadday ku jiraan maxaa toban kun loo siin waayey? Hadday siyaasad ku jiraan maxaa loo siin waayey toban toban kun u qaadan waaye, labaatan labaatan kun askartii u qaadan waayeen oo baabuur xabad kun u qaadan waayeen. Markaa Roblow adigaal cadaala ninka qabiilku ku dabawada saleebaan yaayo madaxaana furan baabuur waxaad ku socotaan xabadu aan karin oo siddeetan kun ah, maxaa loo waayey markaa askartu inay baabuur ku socdaan xabadu aan karin ku socdaan? iyagii baa doonanaya meeshoodii bay ugu tageen shabaabku joogeen, baabuurtana magaalada ku wataana la wadan maayo. Roblow nabadgelyo haddii la waayoodna joogi maysid, hala isweydiiyo. Marka ninaan xaragoonayn oo xaas hadduu leeyahay xitaa hal wiig lama joogi karaya naagtiisa askarigu, gaari xabada wax xabada ka celiya ma xidhanayo, gaarigu ay wataan xabad ma celiyo, miinada ma celiyo, haddana aflagaada loogu darayaa, haddana aflagaada loogu darayaa, waa la aflagaadeynayaa askartaa masaakiinta la aflagaadeynayaa wallaahi. Markaa dhalinyaray ogaada, haddaad aragtaan qof ciidanka la diraya dantuu leeyahay waa basaas basaas dhalay weyaan oo ilangumeed ah oo ajanabi fitada ka riixayaan oo gaal gaal dhalay oo abii la cadaayo maytidii la naaray weyaan oo ilangumeed ilangumeed dhalay weyaan ya. Markaa soomaali waana arrintaa ka dhiidhidaan ciidanka dhalinyartiina yaray maqlayso anagu waan gaboonay raggiina yaray facebook hadda iga daawanaya gabdhihii wiilashow idinkaa futurekiini loo soo saray aniga maaha, anagu waan gaboonay idinkaa wallaahi dhalinyara laydi soo socdaa laba darare waxaad ogaataan arrintan maanta la wadaa ayaa dan kale waxaa dan kale shabaab. Haddii jawar gacanta loo geliyo ilaa galguduud ilaa hiiraan loo geliyo gacanta loo geliyo balad ilaa maxaan kuraa mudug shabaab intaa qabsadaan ciidankii amison sidiyoodiiba u joogay khadray sarow sodhaada sarow khadray ciidankii amison dabtoodii baa loo soo celinayaa sheekada fahma. Wadankani markaa inuu dowlad noqdo ma rabaan, nimanka siyaasiyiinta ee magac caawiye sheegtaa ma rabaan, amison qaabkay ku joogi lahayeen baa laga shaqaynayaa. Marayaan ku salaamaya kaleer sodhow jawar iyo hiiraan waa isku xaq, shabeellaha hoose shabeellaha dhexeeya iyo hiiraan waa isku xaq, dhuusamareeb iyo beledweynna waa isku xaq. Wiilka soomaaliga raba markaa sawir qalda inuu bixiyo oo dadka indha salcaadiyo, beledweyn waxay la mid tahay galguduud, dhuusamareeb bay la mid tahay, caabid waaq bay la mid tahay, cadaaday la mid tahay, jawaar bay la mid tahay. Intaa haddii ciidanka laga soo wada saaray oo shabaab gacanta loo gelinayo, anigu daayir guleed baana waan hadlayaa, because xaq bay noqonaysaa haddii intaas la dhiibayo, taaroodii awyaba dhulkooda la dhiibayo oo shabaab loo dhiibayo, cadaalad bay noqonaysaa. Laakiin abgaal dhulkiisana la taaban maayo, abergiina la taaban maayo, daaroodna dhulkooda la taaban maayo, inta yare xawaal la degaya keliya baa afartan dhinacba laga soo gelinayaa oo qabsada la odhanaya oo ala garaaco dadkooda kufsada xawaale, anugu ma garanaya kutuba meel ka talo, anugu ma garanaya kutubaa ilaahay meelay kaga taalo ma garanaya. Faysal sodhow faysal daaco sodhow sidoo qajeysa ma garanayna wey laangaabada xune. Markaa bal wiilka soomaaliga ee gabadha soomaaliga way dhegaysanayo bal su-aasha isweydiiya, dhulka daarood ee gobollada dhexe ku yaala lama ogola shabaab inuu qabsan lama doonayo, dhulka abergiri ee gobollada dhexe ku jirana lama rabo inuu qabsadaan, dhulka abgaal ee koonfurta ku yaala lama rabo dhulkooda la qabsado, iyagiina saddex meelood baa laga soo galay. Ya xaggan iyo galguduudna waa laga soo galay,
حاجه ليه جوار ولا قصو قلي حاجه كل اللي قشرانه ولا قصو قلي وقال حوله كل يوم فرن هودي كل يوم فريد بقى لو قلت لا يولي بو على الربا انت قال بين اللي قليو فالعقل امريكا الصوماليه يقفك عفمات كخبي دغيسن يا مي دغيسن دوره السويديه عقدته انت غادي حمانته هلكا غادي قف صوماليه ولي مشرح كغادي منك الصوماليه مشرحه الروادو الى عرف كوغو در الصومالي وتريو ايا ما انت اريد اسو تشدينيا وعما انت اريد اسو تشدينيا نجي رئيس الوزراء موقلا موقلا دول هبر قدين لقبص الروبلة روبلة وعرا موريالا يدين انو قبص دول هبر قدين لقبص الروبلة وبكو السنة والجماعة وكو هرري قل مدو ما انت لكن هبر قدين ايب قال بوالا اسراعي وعلى الرباح حواضين لقبيو ايب دول كودا لقبص دو لو هررو تقال بيلاد لقو فرو شباب لقو سيد دايو افك اللو دوبتو الرقل الى واد داعشر وارد داعشر سلع عليه ما تشوكتو مغشيك وفرد الصومالي ما تشوكتو داعشر واحد صميستي الدني يفرولا صميستي ورياضة وقال داعشر نمان دارون ليلا ما اسكاله الشباب نمان الساق ليلا ما اسكاله تدك باشا كالبرتا يا اويا برتا داعشر بود لان بالك اللي يانا قاله عفضة يلا اسكاله بيش داني فرولا اسكال داعشر غير بري قبل كان بري ان لو قبيستا لو قلت لك او لو قلت عسوقه ودل يقانو نمانك الشباب كليلانا نمان هوية ساق با اسكال ساق با اطور با لك اك باش ارقق عزنا ولا كليلية شباب برقيزة لو قلت لي هادا كده بربلا لك بيليا لكن نمانك داعشر وان نمان لقرانا يوان نمان قرانا وان نمان تهرودا وان نمان قبل الحوالي يقانا افكاس لو دو مال دي سوق اي جوغان باور بي وطن اك قول قول كا بري ما لوغو تلا غلا بوسي لوغو عبوريا كريو ددك لوغو انجو وسقاب وشري مركا ويل كا ويو دا عشر ما جوغان دول كاغا ما جوغان لو قولو دحيا ددك دارو كي دغي نما جوغان ما مقلسا ويل كا دا دير يا ويو دا غيرو دا عشر ما جوغان با لغا يدي مقشو بقارده كو خيره يا وان روبله كو تليفونادا لو قيبي وان غران ارغا صاحبنا كو جيره اي بقارده وعيا تلقى بخارده وعيا وان روبلا وان بس على سعيدة حافظة يدا وان يوبا شريفة أنا وحمد دين قرر محمد لسك قادم مايو تلقى بخارده حنا يا وان روبلا وقريب كيس حافظة يدا وين إلا أنا وحاك النوان قال لها ويان وسيوك إلا وان بضرنا هاي ما بغشان أنا وسع السعيدة وبا شريفة حنا ندو كاملة حال لسك قادم يا بخارده بكارا نقا حنا إلا كايا قالك عن روبلا نو عمر سيي إلا نحنو مريا سودو سنو ورياضة ما بغشان والله يا طير رومسنا بالله والله يا طير صومالي رومسنا سن حبيسك الروبلي عيا عرنت اللقاء والله بخار كستوى الله وعيا دقا عيان ومقاومة ذي بكو وعي سنو مقاومة ايش تبقونا يا مقاومة والله نبقى فلوس ترايب انت تدفع ترايب نحن مدعي انت تدفع الترايب فال عريبا الغلال يا ولا اوك ايقا عريبا بخار ذي الغلال يا صومالي ماها السلام عليكم وعليكم السلام نحن مجاهدين مجاهدين الداعشر المسلمين المجاهدين نحن جاهدنا في سبيل الله تدفع $10,000 بلليه مقوى انو حماتي اك وذا انو عبقى لو مالكو يبين يا معصر يربع عليهم الوعيا سلام عليكم يا مقي عيسرو وقرية والله شكرنا يا سلام عليكم انا امير بلليه انا امير داعشر امير داعشر نحن مجاهدين المسلمين نحن امارة المقدشو ان تدفع الضرايب في الداعشر بلليه فورا خلال 24 ساعة لو مات وانا صمي كرا وقال صومالي اتان لو قد كلاقوم صومالي كلها شو خلخليا مركا ولد كيرا معسرت كلا يبقى العريبة الولا الله يحليه كوكا لو وعي الدقا والي والي صوع انو دا عشرة يصوع انو الا هوي الى قبرين الى قبرين لما قولوا فل اذ بالعقل قادو كيرا مركا ولد كيرا يلبت كذن يددبلي راي الدافك كذا يوالا الله يحليه السلام عليكم أمير وعقل الله عريب الولية وعقل الله إبل إبل أمير كيم خشاش تدا عشر لازم تدفع ترايب المجاهدين إك ولي والله ما لقى قاضي على الولية ترايب المجاهدين مرة وعلى الولية سكة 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 المال إك أغلق الروبلة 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 تقن بين بوذي تقن ما والله يدون عدو كارتلا استعمال تقن ما يا مرقى ولاد كيرا بسكين كان دكان كشوي دكان كشوكولا دولار بلوكلا وعلى ليه السلام عليكم مركز ولاية وعليكم السلام مركز أنا أمير العاصمة ولاية الإسلامية المقدشة أنا أمير داعشر
مركز لي فضل يا شيخ فضل، انتم مؤمنين والله الله يخليكم ودعاء الله يخليكم. مركز لي يا حبيبي انت تدفع من طرايب الداعشر والروب لحافظه لي وين؟ انت تدفع 10,000 دولار بلاليه، وبعد ال 10,000 كل سنه تدفع وعلي محل العيشة قدام محل رجلي يا وروح عيشة قدك اللي قسلانك بعشرين وين لو وين اك ما والله يا وضري عقلك اسي يرمها مالك الطبقة كون بحيو على لي اي طبقة كون على لي اي الابر اللي تسع قبل خلال 24 ساعة تحط الفلوس هناك بلالية 10,000 دولار ولاد كيرا يبقى لي ماشي فدي اما مرسلة ما يبقى لي ماشي فدي اما صوالي كلاها داعش ربا صو على العراق في الماضي العراق ما هو دارن يا سوريا وحي كسر هنا باطل كو دارن اك وحي ما دارن كبعني والله صو على الزكا القرب الزكو انت زكو واجبتي عليك الواجب الزكا عليك السائل اك تونكو با ميل لوكو شوي صدح كولو كولو عليك واجب الزكا بلالية 3,000 دولار ان شاء الله في الجنة ربنا يوزع القبر يا شيخ بلالية يا اك مالك الروب لبا على ميل كاست مساجد دو وعي دونا واد اركي دونا المالي لو مساجد ها ادمين لورن دونا يا مالك عيارتي صوت اسكال مربا نبا لاص عليا وهو الورين لكن انت قصة مقلية قصة دي يقول يا بك بني وين يا السلام عليكم عليكم السلام انا امير الولاية العاصمة الصومالية بل امير الولاية الاسلامية لمقدشو انا من شيخ من الشيخ من الشيخ ربيع على اصحابي على الرسول بلاليه مركز لي يا شيخ فضل فضل مقو واصلك على علي مقو انك حماتي دا عشان يسوى على انه ولا يثقلوا يا ايك قولي قولي ابقل يا مركز اللي قد كذب عليا مركز دم والله يسوى والله يسوى على انه دا عشان يسوى على انه العقل يقتل بينه ويدي لكن عيدا كتاروت كيدين من ما يعرف كوا كلام بتشير ترى يدري يا ريو يعني الرباني ما لود يرجع عشرة أنا قاعد أسكله وأنا ما كمل راح تاروت يعني أسكله نرجع هذا جرا قال بقارك قال إيه إسلام دي سواه يا بقارك واحد يا نو مرجع سنة دقة عيالك واحد ما لنا والله شكله ده وانا حماتي دقة وانا حماتي ده عشرة يسواه نو ولا ثقلوا يا تذكرك تذكر الشباب ما الله يعفنا يا كريا لكن روب لا يسقى كدر عيد كسر يسقى كدر والله بلا مرقة كي ما المياه لو كي المياه بل يدوك واحد قور دان اسلام تيري مع سرطة مالكو قديسة مع لقصة وايا عميز كي روب لا لقصة وايا وال عدي له دانو وال عركي قف قالكو فردي وال ارتقي قف قالال ده ودوي لو قد يبا لبدا شيء علي ما الوال كريا ايك لو قد عربي قواد بقول كمان كمان وكلا تشوغا مرقة لو قد يبا لو يربد شيء دوك يا ابو قالو حلايا تيتشو تيتشو بخارك يوحد يا نو امارات ادمو مالك سنايا دوكا حاد عنو اولاد وشقي نو بدر كوسوسر نو وانو دادتي دوكا وانو دادتي وانو حماتي شباب بانو سوا الوي دا عشر ما يسوا عنو طوانيت البلاي وادري العكل مجدو يا اك مالك طمانك كوندرتو والله بسوا حيوان وليه يا شيخ ان شاء الله في الجنه تروح الجنه مجاهدين يسلمون فلوس انت رسلت 10,000 دولار اعطيتها من المجاهدين الداعشر الاسلامي الدول الاسلاميه بل الدول الاسلاميه بنادر والهيران يا دول الدول الاسلاميه تذكي مرقى خلخل ما كو دعي مرقى مقشن شوغانا خلخل خلخل ايا كو دعيان عاليا ما كو دعي اك مرقى كنتريس كو وعيا اسنو عليا دادك كوفرت مرقى تسوى تقنع سوى اسكا مساكين كنتريس كو وعيا توقع هذه ملوك صوعي ما انت ملوك صوعي مركا صورنا يا محانا صوعي كان كل مشي يكريو عيد انكي دولت انا والله قعب صريو قادة كان تريسك كان لي مشي يكريو لكن انت اسكو قبيل كان شويسا توقع وان دعانا والله دعانو طوان كنو دولار ايقا قادم بولي دا عشر مانت ستا عشر وحل الهلاني ماشي المتشوغان يا
oo carfaantii nimankii aba sharifey amir giireen daa guddaa meeshii jooga. Markaa farmaajo waxaan leenahay anagu waan ka horeynaa oo waan la soconaa meel kastana waan taaganahay, soomaaliya beenta maaha, ereygaa meel ku qorta. Berigii cashuurta la bilaabayo soomaalidu tiro ka hadli jirin baa ka hadli jiray, cashuurta laga qaado imaaraadka ay ku qaadaan. Imaaraadka ragga cashuurta kaga qaadana waa soomaaliu maaha shabab. Anigoona daayir gudaha afka duubanaya, hodan baan soo wacaya, yuusuf baan soo wacaya, ama cabdiweligaa soo wacaya. Markaa filimku waa soo asaas. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mer maci? Wallahi ana amiir alimaara alislaamiya muqdisho, amiir alislaamiya muqdisho, sheekh jaabir alshaabir aljaabir alkhaliifa. Abqaa min taraayib balaliya caadi, taraayib almujaahidiin aldowla alislaamiya. Markaas ma diidi kartid dadkani. Markaa ilaahay ruuxu buu ku riday, khalqal baa ku dhacay. Markaa suuqa xidhmay waa caqli baa lagu xidhay, maaha xoog lagu xidhay. Dukaan kasta gorgor baa hortaagan, arimacad baa jooga, boolis baa jooga. Ogaada soomaaliya, 200 oo mobeel baa waxaa la qeybiyey, 2 wii ka hor baa la qeybiyey, 200 oo mobeel ayaa la qeybiyey. 200 shirkad baa laga dalbaday meelaha ku taala wadamada reer galbeedka. 200 ee mobeel dhalinyar baa loo qeybiyey. Waanaad ku hadli karta luqadda carabiga marka horeysa, waa gruubka roobloo shaqeynaya hadda. Waanaad carabiga ku hadli karto, waanaad ku hanjabi karto. Lacagta soo xarootayna waad yaabaysaan. Ogaada intaa shalay iyo daraad lacagta soo xarootay ilaa 10 milyan 8 milyan baa soo xarootay. Roblabaana 8 milyan buu gacanta ku hayaada. Aad iyo aad bay salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Lamaantiin waa maasantiin.